galera de inteiro na bala aí, para chamar de Ecumenista. Ecumenista aí na revelada, então com o Sibir aí. Com o Sibir aí. dab xoogan oo ka kacay suuqa Ashoa ee magaalada Diridhabe ayaa geystay khasaare hantiyeed. Dabkan xoogan ee ka kacay suuqa Ashoa gaar ahaan qaybta dharka ayaa geystay khasaare xoogan oo hantiyeed. Sida ay sheegayso xogta aanu ka helayno magaalada Diridhabe, ma ay jirto wax khasaare nafeed ah oo dabkaasi uu geystay. Dabkan ayaa ugu dambeystii lagu guuleystay la xakameeyo si uuna khasaare dheeri ah u geysan. واحنا هنا